بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولاالياشا دمان نغا داوانيا تلفزيون كوين كلسن تي في وحنا دي كسلامينا استوديو هيسا كيالا أقل كراون هاوس غلبيت كمغالة لندن وحنا دي لنا هاي هبين وناكسن عاوا وحنا هلكن كسو دينينا برنامج غارة كسابسن دورشدي كدعضي شلايتو dalka Soomaaliya ee lagu doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya doorashadaasi oo lagu doortay sida aad dhamaanteen dhamaantiin la socotaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo in uu noqdo madaxweynaha dalka Soomaaliya hoggaamin doona 4 sano ee soo socota barnaamijka caawa waxaan doonaynaa inaan ku qaada dhigno arrinkan anaga oo taabanayna qaabkii ay doorashada u dhacday iyo natiijadii lama filaanka ahayd ee ka soo baxday waxaan kala taabanaynaa dareenka dadka iyo dalka gudhiisa iyo dibadiisa waxa laga filayo madaxweynaha cusub inuu u qabto dadka iyo dalka Soomaalida iyo caqabadaha xagga maamulka iyo kuwa dhanka siyaasadda ee horyaala ninka loo doortay jagadan waxa kale oo ku soo gabagabeyn doonaa barnaamijka khayr wax ka ma dhibe shar u toogahay aan waxa soo dhan waxaan doonaynaa oo aan fursad siin doonaa daawadayaasha nagala xariira telefishinkan in ay nagala qayb qaataan sida la socotaan Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ku magac dheer waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaalida waa nin aan Soomaali ah dhalasho ahaan wada naqaano isla markaana wata jinsiyadda dalka Mareykanka waxa uu ku caan baxay oo sifo u noqotay in uu u dhaqdhaqaaqo in ay Soomaaliya tahay balad xor ah oo cidna ku tiirsanayn oo aanan ninna uga heebaysan gaarista go'aamada iyo waxyaabaha u gaarka ah waxa uu kaloo yahay qof markaasi kalsooni badan ay ummada ku qabtay waxa doorashadiisa ay abuurtay rajo gashay malaayiin Soomaaliya wadanka dacaladiisa iyo dunida geesaheeda intaba marka waxa awada barnaamijka ila wada oo ila soo qaban qaabiyay walaalkayga qaaliga Ducaale Yusuf Ducaale waxaan jeclahay in aan ku weydiyo qaabkii doorashada u dhacday iyo natiijadii lama filaanka ahayd ee ka soo baxday bal maxay kula tahay runaantii natiijadii shalay soo baxday dadka Soomaalidu aad iyo aad ay walwalsanaayeen lama filayna runtii Farmaajo inuu ka soo bixi doono inkastoo bulshada Soomaalida markii la eego habeenkii ugu dambeeyay halkan barnaamij ku qabtay 16 qof ay soo waceen 12 qof oo kamidna ay Farmaajo halkan ku magacaabeen bulshada Soomaalidu runtii Farmaajo waxa arkeen 2011 ama 2012 markii uu Sheikh Shariif la yimid ra'iisul wasaare todobaad markii firfircoonidiisii la arkay waa tii laga qaaday jagadii askarta Soomaalidu waa ninkii ugu horeeyay muwaadin Soomaali ah ee ciidamadii 77 ee ku jiray cusbitaalka waa taqaanay Martin iyo Lorenzo Mana waxa ku yaalay xaafadda Xamar Jijab waa ninkii ugu horeeyay oo Soomaali oo dadka buuqday wuxuu geeyay wuxuu kaloo sameeyay ugu horeeyay madaxda Soomaalida kamid oo weliba prime minister oo u taga wuxuu kaloo ahaa ciidamada Soomaalida oo runtii aad loo qadiyay oo runtii aad u dhibtooday ayagana waxa albaabadu ka furay oo runtii waqtigaas waxa uu bilaabay inuu mushaaradooda siiyo waxyaalaha markaa jacaylka keenay in magaalada Muqdisho markii isaga shaqada laga qaaday magaalada Muqdisho inay banaan baxdo oo meelaha kale Soomaali laga aqoonin waxa keenay ciidamadii oo runtii dareemay in ninkii isaga ayaga ay doonayeen in ma jagadii laga qaaday dadna ay dareemeen cidla ay dareemeen dabeyl ay dareemeen ilmuwaanu waxaan ku yiri waa qofkii ugu horreeyay ee ciidamadan si dhaba markaa yiri ciidamadan dagaalkooda iyo makaanka ay ku leeyihiin dalka absolutely hadda dowladdii dhacday waxaa la yiri sideed waxaa noo sheegay Jibriil oo ah raggii codayaasha waxa uu noo sheegay
إن ويرى أسكري بان دبادة بارلمان قد هرتي سان كلو كلمي وحيو المدو سيدات بلوطة وحب الله مصينا صح وحيالا هادو فرماج إدادك كوج على ذينا وحاسيا كمدا وحان رجينا يا مركا فرماج ما داما آن وحارا عرق من جبلي آدوين ويعني مقالة مقدشة واسكتي حبت الشيء ذي يعني ما قصر المقلب ما رئيس ما كان مقلب انت عصوا يستع إن الرصاص دي بدو أنسي داين أسكرت روحانا كان مسلا عندي يساري أسكر مقالة مقدشة ولا إلى أن نك نوسع لي وأن كان فيليني وعم رجينا إن أنا مماركتي ونضيره مركا أنت عج على كل عج على الله إن عرضك لي ربي محمد إنه يشرب نوجرا مركا فرماجو وأني كاسكا وبرشدة أي دورتي ما هين وها شخصي كلي ومد أنت لقي أي دبده صباحان أو أي قيليان هنتينا ومد نو بو ترينا نو رجيش رجي ترينا من كم ذا ولا بينكم بشكل بيوخر يعني بقول إيسديت تيروا أنك على لا بس كل كتب مخيله كفرت موجي بقول إيسديت حتى وحنقوري دتك مركا فوت كسمينة أوكي هدي عن سؤال شو كسر لعبنا قاب كيف دور الشد قد عضي إيه نتيجة دي لما فلان كأهل أنت إن سال الصعطة وحبذا محلقة هدلي إن أجروا وحليرا فوت باين أبسولي أتكل إيبسدي أبسولي والله ماذا بقول يتدبعت إن شنتا حبنات أي صوت دورتين أفري طبنكا يكون يلواتني شنتا ارغو اي سو دورتين ان معناها ان اي اهاين داد ايغو ماشا فردية او اللي ابسانيو absolutely وعد كودو و عادي دونو روحي مركا العكسية absolutely ان ها مركا وحيتا سؤاشا كوي دينيو قاكا دورشادو لعدي ان ما ها اسبدلي و سيدا دادك انتو دا بادني هدا سو شاكنا رونتا دادك لي فيليين اني سو بحان absolutely محا اس بدلي وميشا يانا سامين تالي absolutely تات سكوريتي وحال نورونتي ان قولذي ان او ديارنيسي محو احا مقعبي لايل قولذي ديارنيسي ان الالكشيكا نظام كدورة شادة نظام كدورة شادة ايا وحا اسمي نظام آدو في عن ان رقي ودن لغي قاد موبال لذي أول موبايل هذا خفكو موبايل كيس ويسين جرا مركا العاقة اللوغو صوشبو أما وحا أركو كلي وحبا جري كوميونيكيشن أجري مركا كوميونيكيشن وحا لغي قادي بالي نمبر ون إن لغي قادو نمبر تو أول dad adaan dad kale waxba ku dhex jiri jiray markaan rag Soomaaliba gacanta ku haysay darkiisay warqadu qofku markuu soo qaadanay meesha lagu birintigreenay oo soo dhaafay Istanbul lagu dhufanaya asagoon la arkaynin warqadii wixii uu ku qoray intuu socdo dadna meesha ku ridaya arintaas oo runtii arin aad iyo aad rag electoral ka maaragtay masuulka ka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waxa kale oo mahadcelinayaa shacabka Soomaalida qayb la hadl ayay ka qaateen isbeddelka waxa keenay sanadkan bulshada Soomaali culimadii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee ama qoba jooga noqday ama kuwa dalka jooga noqdeen dadkii wadanka involve waxa doorka culimada maxay ka bedeleen arrinka runtii waxay ka bedeleen in culimadu maalintiina khudbad bay ka jeediyeen dad daawanaysa telefishinka Soomaalida wakaadheer inta Soomaali telefishinka leedahay waxa dheen ninkii qaata lacagtan la yiraahdo reeswada aakhir naar buu ku galaya runtii threat ba xaga ka yimid waxay dareemeen khatar ku jiraan ummadina way habaarayeen in la socoto ma waxay dheen hadii aad lacag qof ka qaadataan shakhs dad lacag ka qaadataan oo bulshadaasi waxa ay doonayaan aad sameeyaan lacagta ku gubanaysan marka inkastoo wadaadadu qaar kooday maaragtay la baneeyay leeyir lacagta la qaato laakiin yaan loo foodin kaas arintaas aan runtii lacag sidaan filayn okay en marka en dadkii en 275tii legislator ama dadka sharciyada sameeynaya ama MP-yada iyo 54tii senator absolutely marka waxa waay qof kasta waxa niyadiisa isbeddeshay markii dhawaaqyada ay maqleen absolutely yes aan waxana meeshii ka dhacday doorasho caadila absolutely ummada Soomaaliyeedna ay ku qanacday absolutely natiijadiina ay noqotay mid maaragtay aad loogu farxo aad iyo waxa dareenka dadka dalka gudihiisa iyo dibadiisa hadii aan ku weydiin intaana ku weydiin waxa jira jaridan guardianka baa waxay qortay doorashada aad uga hadashay marka waxay ku tilmaantay mid ajiba waxa jiray qof kamida
قبر معناها اللي هذا قطرة محمود أحمد أو جرود صحيقتي أو مقدشة كتمت أصل كده مقدشة واحد ترى أمري really happy I prayed hard إلهي أتبان أبريي وأنا فرح سنهاي now we have a good president وحان هاي سنة مانتا مدعينا ونأكسن I hope he will take care of our country وحان رجينيا إن أودن كينا ومعناها وقبان دونه دك يدل كبا دك هذا مسيدان بي وذا قبان قبان ما فكرة دي ذا أي وذا قبان ننكني وحان قبنا إنو يهي university graduate مرايكن كو حكو برتاي أو history political science جاكدن برايم منستر كان سيديد بولد سوهاي ودن كلفتيسا دد بدلنا اي او انين ايان ان وقتياس وقتي او ودن كو قبل ان لا سينين هذا حالد وا كدونت وا مدحويني دلكا ابسلوت ان وحربا ان اد بلدرانك ددك غليهيس اي دبديس انا وحير نوغا هادشي ولاني انتي اني انا نولا انتي دغالدو دحان ما ان اركين مدحويه الصومال و سومرين ولي ما ان ارك لنسيدا لو تاغسيا مورال اند منتالي اسبيشلي بولشدا مقدشه دكن ورونتيا بولشي اد او ديبتوتي او سلعدي او 26 سنه او بوم اي هوبي اي بلاي كوسوتي شلي او رونتي حتى لو ديدي انتي لبدا مالمود ايدو لو ديدي اني دبدا او سوبخان حالي واحد ملينيسا ان البابدا يعني دد حبسي كجيرو البابدي لغا فوري صح حتى ان ير او سومالي مانتا وحان اركاي oo farmaajo laabto ku dhigsaday een waxa ku taal een farmaajan dooraneena inanka laabtay ugu dhigantahay wallahi been sheegan waa cagcad yahay inanka heerka ay aan qeyrada ka muuqata wali bagday gacanta midigta saas u leeyahay iyo darasada markay dhamaatay waa dhamaatay kulkii faraha badnaa oo dariiqada magaalada dad ay macnaha buuxiyeen askarti waxa ajeeb noqotay in shacabkii iyo askartii kala bartay jiraawl in dadkii dhalinyarada especially in baabuurta askarta booliska fuulaan baabuurta askarta ciidamada fuulaan qoryaha la rido yaani wali wax aan hore loo arag damaashad aan hore loo arag in magaalada Muqdisho uu ka dhayn arintaas oo runtii yidiilo farabadan ay umada Soomaaliyo ka dhayn hadaan fiirino aan ku dhameeyo waxaan kaloo arkay gobolada Soomaaliya oo dhan taageero laga bixiyo inkastoo aan filma ka arag waxa igu tirnaa magaalada xaafada Islii waxaad moodaaba in ha nin hadlo nin wuxuu yiri war meeshan madaxweyne Kenyaati la doortay dhulka kan Kenya aro nin madaxweynaha dadmoodo nin Soomaali ah xafada waxa loo yaqaan little Mogadishu absolute Mogadishu waxaad moodaysaa xalay dibadda waqtiga dibadda marayeen wad la yaabaysa waxa taa ka sii dir America waxa lagu leeyahay dibadda loo soo baxay inkastoo UK aan laga soo banan bixaas yeeshay dadku indhaha ayay ku hayeen telefishinada last 2 days runtii weyn duceyne waxa hawshan ay dadku ku gaareen waa duca ilaahay iyo runtii culimada Soomaaliyeed oo runtii maad celinno baarlamaanka Soomaaliyeed oo runtii maad celinno guud ahaan umada Soomaaliyeed qalbiyan ayay u doonayeen nin xanuunkan ka fujiyo dadka Soomaalida way dhibtoodeen muddo 26 sano ayay dulmi ku jireen oo is dilayeen maanta wax loo baahanyahay nin qaaid ah oo bulshadan horumariya farmaajo afkiisa waxaan ka hayaa dadka iyo dalka danta dalka iyo dadka arintaasi habeenkii ugu dambeeyay wuxuu ku yiri khudbadiisa ka dhageystay dadka jilacsan dadka maxaa la yiraahdaa buka dadkan waxba haysan ciidamada Soomaaliyeed baliska Soomaaliyeed waa nin soo arkay wadan waxaanu ka socon ka tagnay wadamada dadka soo arkay medical rule of law qofka hadii uu ku soo kulo meel sharci ka jiro waa ka duwan yahay nin ama Muqdisho joogi ama meel kale Soomaaliya joogi oo soo arkay 26 kiisana marka dhalinyarada Soomaalida waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu number 1 inuu sameeyo dadka la shaqeynaya inay noqdaan dad oo close ku ah dadka Soomaaliya okay farsameeqaanka waxaan ka codsanaynaa hadii uu imageski doorashada هادي ان ير بلدتك حسوسين كره انتي ام فرصه ويالن ان شاء الله وانا هلكي ساكه الى عاوي كسوتاي دورشده مدحتنمده دلكا سوماليا دورشده مدحتنمده دلكا سوماليو بلابتي برقنمدي مانتي ايا وها او ترتميه 22 مشرح وريغي هوراي دورشده ايا وها اسوغو سو هراي أفر مشرح وكمدي هريس وساري هوري حكومة الصومالية عمر عبد الرشيد علي شرماكة مدحويني هوري الصومالية حسن الشيخ محمود مدحوينها هاتن صومالية
محمد عبد الله فرماتش يا مدحويني هراء صوماليا شيخ شريف شيخ أحمد وراجي هراء دور الشدة يا دور الشدة وح يكون سعته عادية بس وح تشوق يسبدلي مركي لجاري وراجي لبعض يا دور الشدة كده مركي لسواق من جبيا ترنت عضتك يا وح حرنت أي كسعته دور الشدة ونقد تشوق يدوسه تان وحنا بقول سداتني يصدح عده لي مدحوينا هاتن محمد عبد الله فرماتشو هلك حسن شيخ محمود نوه لي سقاشن يتضبع عد وحنا فرمي يصدح مشارك وحنا قتصنا سلسة عدد مشارك مدحوينا من شريف محمد عن شريف شيخ أحمد يقول هلا أفرت لي وحد مرمج مشارك مدحوينا حسن شيخ محمود يقول هلا سقاشن يتضبع من محمد عبد الله فرماجو وهي بقول سجيتني أفر صاد الهدف انت سكدب ايا حسن شيخ محمود وحا وقرد واقعي ان اكتن السلاي حلك مدحتني مدى صوماليا وترتميي سيدو كلانا وحو ومدى صوماليا دقو باقي ان اي لشقيان مدحوينها أفر تصنائي صوصو عطي صوماليا ايا لتي محمد عبد الله فرماجو مانتا ومالوي وطاريخي waxaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel ku soo jeedaan hambalyo wadadeer oo maxaa ku jira dimuqraadiyadda xadgeeda loo qaaday oo si fiican u socotay ayaa maanta halkan ku soo gabagabowday hawl aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaaliyeed soo qabteen wadadii dimuqraadiyaddan ayaanu soo qaadnay meeshii aan rabnay inaynu geyso oo ah dalkan taradiisa in si dimuqraadi ah laysku weydaarsado ayaynu soo gaarsiisay waxaan rabaa inaan halkaas uga hambalyeeyo walaalkay maxamed iyo farmaajo oo noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya sidoo kale sheekh shariif sheekh axmed oo ahaa madaxweynihii hore oo isna la tartamayay maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud wareega ugu dambeeyay ayaa isna halkaas ka hadlay wuxuuna ummada soomaaliyeed ugu hambalyeeyay madaxweynahan cusub ee la doortay محمد عبد الله فرماتشو اسنا دنكيسا هلكاسي كهدلي اي هذا لقيره له هلكاسي كسو جيديا وونه شيغاي انو او غرغاري دونا بلشدا رايدكا walaal saal la socotaan waxaan caawa halkan ka soo jeedinayna barnaamij gaar ah oo looga hadlayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya sida la socotaan shalayto waxa Soomaaliya loo doortay madaxweyne cusub Muhammad Farmaajo aan waxaan ka hadalnay taariikhdii ninka qaaliga ah maaragtay shalayto ku guuleystay doorashadii madaxtinimada waxaan ka hadlinay Ducale Yusuf oo barnaamijka ila qaada dhigaya dareenka dadka ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa jarida Guardian-ka ee ka soo baxda dalkan ayaa waxay wax ka qortay si weyn wax uga qortay doorashadan waxyaabaha lagu xusayna waxaa kamid ah ninkii Michael oo ah United Nations Special Representative for Somalia ninka isagu wakiilka gaarka uga ah qaramada midoobay Soomaaliya ayaa wuxuu ku sheegay ku tilmaamay doorashadani in ay ahayd dariiq siyaasadeed oo leh astaamooyin siyaasadeed oo ayna ahayd wax si geesinimo ku jirta Soomaalidu ay u sameeyeen waxa hadaladiisa ugu muhiimsan kamid ahaa There are a lot of problems in Somalia, of course, but it is not a place falling apart. It is a place coming together. Waxaa jira mashaakilaad badan Somalia, laakin ma ahan meel markaasi si kala burburaysa, waa meel isku imaanaysa, dhismaysa.
ayuu u sheegay jarida Guardianka mar ay wareysantay. The new president will have to deal with multiple challenges. And madaxweynaha cusubi waxa uu noqon doonaa mid markaasi isagu wajaha taxadiyaad amba arrimo soo wajahaya. Waxaana ka mid ah the threat posed by extremist groups in Somalia. Khatarta ay keenayaan xag jirka kuwa ah ee Soomaaliya jooga, iyo looming famine, iyo abaarta iyadu soo socota. Weak institutions ayaa ka mid ah hay-aadka dowliga oo kuwaasi ah kuwa daciifa, hadday noqon lahayd kuwa caafimaadka, waxbarashada, amniga, iyo midda kale uu laga hadlay oo ah feuding factions and unemployment in the country. Dadka ishayhaya oo iyagu hardamaya iyo shaqo la'aanta, where more than 70% of the population is under the age of 30. Meel ay dadka boqolkiiba 70 tirada dadka Soomaalidu ay yihiin dad da'doodu ka yar tahay 30 sano oo dhalinyaro u badan. Marka waxaan doonaynaa in aan ka hadalno waxa laga filayo madaxweynaha cusub inuu dalka iyo dadka Soomaalida intaba u qabto. Maxay yihiin caqabadaha xagga maamulka iyo kuwa dhanka siyaasadda ee horyaalla madaxweynaha Maxamed Farmaajo? Ducale aan kuweydiinayaa, bal maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Waxa laga filayo waxa uu samayn karo, waxaan isleenahay suurtagal ma noqonayaan waqti dhow. Absolutely. Ninka qoraaga Ingiriiska waa tuu leeyahay waxaa jira weak institutions. Horta inuu dhiso hay-ado dowli ah oo runtii quwad leh oo kala dambeyn leh. Sad la socoto markay noqoto xagga cadaaladda Soomaaliya, boqolkiiba boqol waa zero. It's not 10%, waa zero. Sababtoo ah bini aadamku waa inay sharci ilaahiya ama sharci bini aadana ka baqaan. Marka Soomaaliya midna ma jiro oo qofku maanta wax u ka baqaya ma jiro. Marka number one arrinta waxaan ka codsanaynaa Mr. President inuu ku dadaalo institutionada maaragta sida cadaaladda inuu ku dadaalo, poliiska, askarta, inuu dad moral leh inay meesha ciidamada qalabka sida booliiska iyo cadliga iyo kuwa secret services-ka laftigooda inay noqdaan dad in la sugo ammaanka. Si loo sugana waa inay weak institutions-ka ka baxaan. Absolutely. Mid kale waxaa jira ninkaas wuxuu ka dhahay getting together, inay dadku noqdaan, in madaxweynuhu isku dadaalo. Dadku badanaa waxay dhahaan reconciliations waxaa ka fiican dadku in ay midnimada waxay ku imanaysaa markii leaderku uu bulshada keen wax kaloo dhan Soomaalida wax ilmaamaysa. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay liidarku inuu ahaado in uu ku dadaalo inuu bulshada sida ay dareemayaan oo ay u jecel yihiin in aanu marna ka naaqusin, oo bulshadan waxyaalaha muhiimadda ay ka mid tahay waxyaalaha caafimaadka, waxbarashada, institutionadaas wa very important, iyo cadaaladdu iyo shaqo wabur afarta hadduu madaxweynaha ku dadaalo. Laakiin waa inuu haystaa institution markaan leeyahay rag ay waxaan ka dhabtay sidiisoo kale oo doonaya inay bulshada rag jawaabka lacag ku shumanaya maa rag waxaadaya maa. Midda ugu sii daran oo aan doonayn inaan ka hadalno waa musuqmaasuqa meesha yaal, oo nin kastii wasiir kastii uu reerkiisa meesha keensanaa. This is a big problem. Nin walba wasiirkiisu inuu meesha keensanaa ee aan meesha equal opportunity inuu sax. And that is the number one aan doonayno Farmaajo inuu wax ka qabto. Dadka aqoonta leh iyo dad kartida leh iyo dadka maaragta waa aragle iyo dadka xataa Soomaaliya kasoo shaqeeya, dad fara badan baa jira. Especially dhalinyarada Soomaalidu waxaa maanta dalka ka qaxinaya waa shaqo la'aanta. Waxaa uu keenaa inay ka qayb qaataan dagaalada sokeeya waxaa ka mida waxa weye waa dhaqaale la'aanta. Marka institutionada in la sameyn keligiisna ma samayn karo. Soomaalida waxaan ku nacaa intay madaxweyne doortaan bay waxna la qabanayn oy geesaha ka rifayaan. Marka in caydi laga joojiyo number one, in number two in la dhegeysto oo madaxweynaha laga dambeeyo, number three in lagala shaqeeyo waxaana inay shaqeeyaan.
هدان تعلق سمين اللي نكى وقت بقرة وحلي أرنت أنا لفولي هدان أرنت لفذين هدي أنا أرنت لفولي أو for example عدو عفمات كل هذا حرة مركب من الأشخاص بده قدر ما أنسوا عايشوا قدام بيسو أنا جن الويدين وحكم إذا حقيقة قالوا ككين دونا مدحينه تا إذا بيك إلا واحد نطلع عج بهين yes إن استشين هذا نين أنا دوني إن أنا دستنا العكس سين ماي وقع أنا ما أمن سني أنا شخصيا ما أمن سني إن فرماج ودولة الشيء بريو أنا وحنا من سنة إنه سوير رجع صوماليات مع القبائل هذا التاجرين تا ملين الرضا. هي مواطنين تونا. هي مواطنين الصومالي. أنا إن لو صار مسؤولية. absolutely. إن contribution سمين. absolutely. وصندوق قرن جرو. absolutely. وأصله من هنا هان. وسوبرفايزر أما معموله. absolutely. الشخص كله. هل مسمين مركز صندوق أسوكله؟ هذا فرق سامي لو كان وحلا فوري كرا. مصندوق محله وسمين يا. وحلو سمين إن لقفي الجري إذا ماذا؟ وحال قفيت قرينا بليسكا إن معناها إلا بحيو قرشك أساسي جاءه عيدن كأبهنيا وعن دولك الشيء اللي سجين مكولات أمريكا اللي بيجي 8 مليون روح عنها هاي بيزنس لنا هاي الدنيا دي كأبه سنة هاي هذه الروح كست الصوماليات إز حل قامه ودولك دو أيادو سيستم كيس ما يسو مثلاً وفيري إز سنترال بنجيا أو لقفره account qaran absolutely oo ila account ga waa dubliska iyo ilaalinta qaranka absolutely oo dadku qof kasta wixii uu awoodo ku shubo absolutely billions bay gaaris waliba aniga I believe culimada in badan bay ka dhawaajeen rag culimada waxa jira ilaahay ka baqaya oo runtii hatta dadka aqoonta la waxa jira dadka qaar ayadu qofku aqoon leeyahay oo credible waxa ka soo bixi kara haddana waxa la yiraahdo new in Somalia lacagta laga xado is very easy dad badan ayaa maanta jira oo na daawanaya oo madax aha oo runtii shala aan shilin haysanin laakiin maanta guriyo dhisanaya maanta adduunka u dhoofaya maanta guriyo meel kale ka dhisanay xagee lacagta keen qofka aan ognahay Soomaaliya at least ninka ministerka hal la siiyo $5,000 la siiyo ama $10,000 laakiin lacag badan in uu gacanta dawladda gacanta geliyo ama ay waxaan arintaas waxa la doonayaa madaxweynu inuu declare ka sameeyo baarlamaanku ay go'aan soo saaray ninkii lacag lagu qabto sidii waqtiga siyaad barre $100,000 uu qof ku xado in xabs la dhigo at least 5 years loo jiro mid kale oo doonaya madaxweynaha ka codsanaayo adduunka waxa wax lagu kala qaato akhi waa in uu jira maxala TV arimaha ka shaqeeyo iyo special forces oo ka shaqeeyo oo dabagala oo ragaan aanay ogeyn oo ninkii waxa la soo qabtay gurigiisa laga baxay maxkamad la geeyay maxkamad xukunta xabsi loo diray taa waxaan ku sii dareeyay in oo Muqdisho ka soo baxdo journal ay dawladdu leedahay oo bulshada mar walba wargelinay oo hadii in yar incident uu dhaco sida in Europe joogno arti mise journal ka soo baxay journal ku waa very important in bulshada ta kala waa inuu jira website oo laga controlay dhaqaalaha dawladda hadda ka wada aragtay free information dawladdu waxay qabaneyso qolo waxa jirta free information ku siinaysa mid kale oo runo aad u baahan rawayna ku daro in dadka codka laga qaado in telefishinada la siidaayo oo raadi qaranka Soomaaliya uusan ahanin in ay jiraan website sax oo ka turjuma wada Soomaaliya wali waxaan ku jirnaa waxyaabaha laga filay inuu qabto hadii taariikhiyan aan dib u raacno waxyaabaha uu ku muujiyay ninkani inuu yahay nin Soomaalidu u baahan tahay waxa kamid ah campaign-kiisa intuu socday ololihii doorashada dhalaacaynta uu soo jeedinayay dawladaha dariska nala qasatan Ethiopia iyo Kenya iyo faragelinta qof kasta ogyahay wadanka ay ku hayaan iyo macnaha ballan qaaday inuu la dirir doono musuqmaasuqa iyo macnaha qatarta ay leeyihiin nimankan xag jirka ah marka dadku waxay fiirinayaan oo diirada ay saarayaan wixii uu ballan qaaday oo ugu horeeyaan arrimahan waa faragelinta nooga imaaneysa labadan dal aan waxaan qabaa labadan dal sida wararka ay nagu soo gaareen ilaahay ba xaqiiqada og in isku dayaan lacag xoog leh wadanka soo geliyaan oo dadka wax dooranaya ay ku kasbadaan si ay u loo doorto nin marka ay u talin karaan ama ayaga wax ka qaadanay tii waa suurtagali weysay anigu shakiigaga ma jiro dadkani marka waxay qabaan plan B plan A waa ka fashilmay plan B marka soo muhiimada ugu weyn ma ahan dadkani Soomaalida meel kasta oo joogan inay xoog saaraan
إن أمانك مدحوينها سوماليا ويهي شرف مسؤولية صارن ومدودن أبسولوت إن معناها لسميه نظام مدحوينها أسوه واجبات كيس قدني لغا ورقبه إنه ماركت إلهي با سكورك ديكرا 100% إنه سكورك يا عدوغا أبسولوت وهي واحد جرى عدو قدها يمد دي بدأ ددوينها مقدشو وحي موجيان إن وحا كمقان ونان أهين قبيل أدبان أمانينا إن وحا كمقان إيهنين عادلة تا وحانا رجينينا إنو نقضو نكي سومالي دا ميدين لها إن شاء الله لكن وحا جيرا كو سندهان دير كسميي نولال كسميي نظام داريدا وآن أقلين وح نظام إيمانيا وحا جيرا بقلال بأس يقو مارك تكيلاريسا ودب يدل اي مشاكل كوضا ودنكا وعدر ودمدا عدوغا ايمانتا والوال عوضا كجرا تاري الشالي واني كي ربين ماشاكلا ومركا شالايتي والوال كجرا يقول ما إلا اها اني سيدان كوهاريان مركا وحي إلا تهي سالو حاصل اقبادا حقا مامولكا اي كوة السياسة دا سيدان او قد بكرا مدحينا عصب مدحينا وحيو قد بكرا ارتر إلهي سبحانه وتعالى وحير وإذا حكمتم بين الناس فحكموا بالعدل. هدي أينو قيب القرآن كم إذا أينو صوقة ظنو وحاقبال إله سبحانه وتعالى إنه نوقر قاريو تدكي شلاء ذلك يسمى قال هذا مقدشة وحي أركان نين عادلة ونو يمت ودونا يبول شذن وحا أي دوني سون وحكا قبتو نمبر ون وحير ذاتك جلحسن با وحكا قبنايا وباهيدا لدك الله بيا وحنا نمبر 2 اذا ماذا وحمان سينيا اما بليس نقدين اما كو سيرتون كان نقدين بال كان نقدين صح وحنا سكينا يور بولشيده الصوماليات او دن marka especially انو خيره حتى دليرده الصوماليده شقان وابوري وحمان لا قبريا هدي انتاس اي دعدو وحا خوباله ودن كان ان او خرمر غاريو وح كهرمانا ين إنسان جريدوني صابت بني آدم كده عدالة سب بني آدم كو أنت يريد يجوب عدالة دي أي أركان قد كتلفون كا وح كجرا قف با كجرا ولا سودوا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته صح قد كايا وحير كرقاد المحفله وحسن عبد حيله وحن رجيني ان دوني كلو باهي ان امده انا اتلمانتان انغنا ان سوشيلو صح دلكي اسبدلا كدعي اسبدل سياسيه او انت بخقار كود اي كنو قد تفلن وا انا ما بدن دفتو انا ما ربي ان كشك سيدا مثلا كحدلين نركب حسن على نجر عليا أبكى وحي الكروقات. مرة بينا كشك يصير أي قال كود أي سومالي أرميد واحد لين. صح. لكن فنتي وأسبدل أبهم إلا سودو ويو ما دام. الولي وحن كقبنا مشاكل أبكى فرسمي قان كذا نجع عاون كرتو أبكى نمسو جاري. هذا بعد سوي. وأخو مغلين أسكاسا. صح وحلو بهاي هاي وإن قام فر الوصول دوايو وإن لو رجيو إن قولها ومدان إيه أي سوق إدو أي أوهرية إن بتكلينا إن لقارو إلهي الله بري إن لو قول استو ميد ونحسن إش دوشان شرعي بقع مدان إيه كهذا شيء سوق دوين تهيو كمدان ناكو إيه موجيه بقعه يتبدا محيهن دباتوين كسورة قلقة حسن دباتوين كسورة قلقة أهوته وإنعوه أهرمها نقالها والدولات كسوة وبهانتها إني بجد يكو شقيدو ميزانية جوكتا إيها شو معناها ودان صوقع السيدة أو براميسة وتعليها إنو لسوء نيد ذاتك معيد إنا مدى إيها الوقت إنما تقليده وإن إحلان يقولون إنا إحلان بريول إنا دريال إنا إحلان إنا واجب كوري
صح وبعدها دقالة أو معنى جوكتا أو دقالة دولية ده نعم تان سكيل وحن لغو السماية ومدبا مرة مدبا مرة برنقوة بريورتك سيدي وكال هريان مهمة ان حسن ان هذا المهمة كده واجسي اوه ان مامولي هري وحيابها قارع ضيعات كأهين لكن ايو هايين حوقي مالي اهاي وهوش لغو خبر لهاي ما كلتها فكرة دعا ان السماية صندوق قرن ومدحين عنفتكي سمامولو وروح كستاء الصومالية iyey business kasta ganacsada kasta iyey qof alaali qof ka wada ka u dhashay gudaha dibadda ay awooddooda wax ku soo ridaan oo waxyaabaha ay ka mid tahay amaanka magaalooyinka waaweyn iyo ciidamada mushaaradooda in lagu kabo ganacsatadu ay isxil qaamaan shicibku isxil qaamaan dadka diaspora jaliya bannaanka adduunka dhan ma kula taa fikraddaasi fikrad macquula waa fikrad macquula laakiin in laga horeeyo qof walba waa ogyahay waa loo baahan yahay laakiin marka hore Soomaalida in dhexdeeda nabadeeyo kalsooni la siiyo la isku tashado waxay arrimahaas ka horay dib u heshiisiin fiican la helo dadka ay dawladooda ku kalsoonaadaan dawladuna inaysan shaqeynayn haddii dadku barbar taagin arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay in loo galo loo hawlgalo okay ugu dambeyntii ninkan waa academic waa nin macnaha jaamici ah horada u soo qabtay منصب رئيس الوزراء معناها وحلا أركا أنت بدن إنه يهاي روح مدين كرا دبكي ولا لها إن شاء الله يسكن دعاي مركا ما كلتها هاي دورشري سكدب سوروين كأنا رقنا فرحدي دماشاتكي دبكا ديان كوري يهاي مقدسو إنا ما أنتكو عمانو إنا موجيان إنا قبيل كمقنين لكنو كمقنا الروح صمالي بعادلة horta waxyaabaha aad u ajeeb ka ah waxa kamid ah sida jidka shariicada macnaheedu waa street ka loo yaqaan street dadka umada say u soo dhaweeyay waa wax aad u layaab badan runtii macnaheedu waxaan xasuusnaa barigii 2000 ee dawladda Cabdiqaasim markay xamar iimaaneeyo geedaha la saarnaa oo meel kasta la dhoobnaa dawiyo kala soo noqday taas waxay tusinaysaa dadka degan gaar ahaan caasimada inay dadkii Soomaaliyeed oo caasimada degana inay yihiin umadeeda inta umada kama qalla ay wari ay tahay caasimadooda tahay haday dawladdi ay u arkaan dawlad Soomaaliyeed ma Cabdullaahi Farmaajo iskiis waa nin xamara maqsuunta markii uu dhacay badan la fiirsho laakiin bulshada Soomaaliyeed inay wax wada leedahay madaxweynuhu inuusan ahayn marti ka ahayn caasimada qofna Soomaaliyeed isla marti ka ahayn taas runtii wax aad loola yaabo aad loo amaano xataa Soomaaliya loo baahan yahay in yaani siyaasiga la arko dadka Soomaaliyeed dowladnimada u baahan yihiin laakiin qof hebel iyo koox hebel iyo reer hebel uma baahna taas waa wax wanaagsan waxaa kaloo fiicnaad xataa macnaha sida fiican oo madaxweyne xasan sheekh ninkiisa macnaha uu u soo dhaweeyey farmaajo ayuu xataa waqtigii macnaha door saddexaad oo dhici lahaa inuu soo dhabagabeeyey si geesinimo ah oo xilka ugu wareejiyey hambalyada oo qofku ugu horreeyay u hambalyeeyey inta sacid kala hadlin waxyar
oo fiican as daba socda waayo maalin walba hadaan albaabka aniga awsan iyo wada furmin waa ka furi kara waa inaan sugaa wasiirada waxay tahay inaan si nabad ah guriga ku galno muddo aan guriga ku degno marka xataa suuradii aan arkaynay madaxweynihii cusbaa iyo kii hore oo gacmaha haysta inay tahay in wadamo badani xataa aanu noqon karno tusaale maraan dheere runtii tusaale loo noqon karaa markii taariikhda soomaaliyeed oo xagga doorashooyinka lagu noqdo allah u naxariisto aadan cabdulla cusmaan oo madaxweyne ugu horreeyey ahaa iyo cabdirashiid cali sharmaake waxay sameeyeen sidaasoo kale sameeyeen wax ku dayay shalay xasan shalay markii cabdulaahi yuusuf iyo cabdiqaasim sidoo iga siyaasay ahayeen shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh waaloga sidaasay ahayeen maanta maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xasan sheekh saasay ahayeen xasan cabdixayle adoo raalliya su-aasha u dambeysa maxaa isleedahay ninkani taageeradan xoogga la haysta waxay ku noqon karaan fashal ama dhib u keeni karaan maxaa kula talinaysaa madaxweynaha cusub ee aan rajaynayna inuu guuleysto horta waxyaabaha fashalin kara waa hal iyo laba iyo saddex ma aha haye laakiin midda ugu muhiimsan waxay tahay horta prime ministerka uu dooran doono waxaan isleeyahay waa arrinta ugu horeyda waayo waxaa loo baahan yahay prime minister kale oo majuur ah oo aniga waxaan dooran lahaa oo technocrat ah hadalkaasaan kusoo celcelinaa oo qof runtii aan ahayn qof siyaasadda soomaaliya maanta bilaabaya aan ahayn qof xataa raggii hore caqliyadii hore oo soomaaliya jir jirtay in laga faa'iidaysto dheelitirka bulshada soomaalida waa wax aad aada muhiim u ah maxaa la joogaa dheelitirka dheelitirka waxaan uga jeedaa maadaama dalka oo weli dagaaladii sokeeya reflectionkeeda uu ku jiro in laska ilaaliyo in meel loo bato ama qabaa-il is yaqaanaana qabaa-ilka ma jecli runtii oo siyaasada soomaaliya qabyaaladan waa ka bixi doontaa ilaahayna waa ka dasaari doonaa laakiin waqtiga xaadirka in xasaasiyadda la ilaalsho xasaasiyada in la ilaalsho oo xanaf aan loo yeelin oo la arko positioniska loo yaqaano sovereign positions qof cilmi siyaasad yaqaan waa yaqaanaa oo jagooyinka ugu muhiimsan oo dowladda oo xagga dowladnimada ah wasiirka prime ministerka wasiirka arrimaha gudaha kan difaaca kan arrimaha dibadda waa meelaha ugu muhiimsan waxaa loo baahan yahay in si soomaalida ay isku wada aragto oo ahaa mabdi soomaalida baryahan dambe ay sheegan jirto oo ahaa macnaha dowlad wadaag in bulshooyin dowladda wadaagto in la ilaaliyo taas waa laga maarmaan weli aniga wataan meeshaan ku sucinna waxa waa shaksiyadda prime ministerka ayagoo isfahmi karaan haddana waa inuu ahaado qof khibrad siyaasadeed leh oo aan ahayn qof hal jeer yani xilka loo dhiibay aan ahayn xasan cabdi xayle aad ayaan kaga mahadcelinaynaa barnaamijka nagala soo qaadatay xasan waa khabiir waa macalin waa qoraa waana nin arrimaha bariga dhexe iyo qarnal ifriiqiga bariga afrika ay soo xigtaan marka laga hadlayo jaraa'idka iyo meediyaha waaweyn waa ku mahadsan ducale dadka telefoonka waxaa ku jirtaa qof baa ku jira soo dhawa walaal walaal asalaamu calaykum alaykum asalaam waraxmatullah walaal magacaygu waa sareeda walaal yukin aan ka hadlaya sareeda waxaan filaya barnaamijku aad la socotay waa doorashadii awa la socda walaalo horta maadi maqlaysaan aad iyo aad si fiican walaal horta madaxweynaha cusub insha allah mid khayr qabalaha inooga dhigo aamiin xil weeyaan kolleedayo mas-uuliyadana igu soo orod maaha ilaahay u fududeeyo aamiin waan soo dhaweynaynaa waana ku faraxsannahay marka maxaa la yidhaahdaa inaynu dee qiiro ina qaado oo marka hore aynu boodboono soomaalidu samir ma lahan ma aha yacni inaynu qiiroono marka hore boodboono laakiin waxa wey qofkiina wuxuu ma qabto walaalo haddaynu doonayno inay sharafteenu iyo dadnimadeenu soo noqoto waa inaynu kulligeed isdhinac taagno oo qof walba xitaa uu hadduu hal dollar shan dollar waxay doonaan ba ha ahaato aynu bixino anigu diyaar baan u ahay aniga kula hadlaya wixii laysku qora shan dollar iyo toban dollar diyaar baan u ahay ciidamada insha allah anigu aada ciidamadaan u jeclahay dadaal codeynaya waan ka qayb galay
marka waxaan jeclahay idii dumadii soo gudbay Soomaaliya inay soo noqdaan aan fiidiyada ka daawado inkasta aan arkin yani laakiin waan jeclahay inay soo noqdaan aan insha Allah waan u duceynaynaa madaxweynuhu horena uu mahadsan yahay qofba taariikhda qori doonta naxan wuxuu sameeyaa khaas ama wanaagsan sameeyaa ma Soomaan qof kasta xil sare ama xil hoose ha soo qabto qofba taariikhda qori doonta isaguna uu mahadsan yahay aniga waxaan lahayaa Xasan Sheekh maxaa la yiraahdaa madaxweynaha waxaan leeyahay insha Allah kuwa la shaqeeya baarlamaanka iyo wasiiradu doonan doona iyo kulliba insha Allah khayr iyo guul Soomaali weyn iyo barwaaqo weyn salaamaya dhigra maasankii salaamaalaysantahay aan aad baan kaaga mahadcelinaynaa waxaa ogaataa ra'yi ahaan weeye arrinka ku saabsan in la taageero waddanka laakiin waxaa ma ahan in dadii lacag ay aruuriyaan ma aha waxaan u soo jeedinaynaa dowladda inay abuurto central bank account oo ayadu ay manage gareyso oo diasporaha dadka dibadda jooga jaaliyada iyo dadka gudahaaba ay ku ritaan wax oo madaxweynuhu laftigiisa ishraafkeeda ama maamulkeeda yeesho oo ka fog gacan qalad inuu ku dhaco markaana lagu sameeyo waxyaabaha daruuriga ay ka mid tahay ilaalinta amniga magaalooyinkeena waaweyn ducale aan u soo laabto khayr wax soo gaarnay noqdadii gabagabada khayr wax kaama dhibee sharafto kaay aan intaan shaasha aan ku idin qofba khadka soo galay walaal soo dhawow walaal waan idin wada salaamayaa gidigeen madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe gidi waa wada salaamayaa kuwii guul ahaa kuwii guul ku dhamaysta kana guul ku dhamaysta kana kalena guul kii ku dhamaysta allah ka dhigo aamiin midda kale intood ra-iisul wasaaraha waa inay ka fikiraan hase ahaato mid iyagoo kale oo fiican oo bayle in laga dhigaan jeclaadahay ama diini ama ma fahamtay marka insha allahu alkariim wax khayr qaba allaha nooga dhigo kulligoodba aad iyo aad bayle weliba bayle in laga sii dhigo aad iyo aadana jeclahay madaxaaga walaal iyo meeshaa kasoo hadlayso way fahamtay marka insha allahu khayr ilaahay cirka sagalka kuwa da-aya allaha nooga dhigo ilaahay raxmaan raxiinka kuwa nabad wada allaha nooga dhigo iyo meesha ka hadlaysay aniga la dhanbaan ka hadlayaa waa mahadsantaha walaal fikradaa waa soo dhaweynayna bisildaha aniga bayle ama diini dadka dalka xagaayo oo mudda daacada in laysugu fiiriyaa jeclaalaha ama kan maxkamada sadda inta sadda isqabsadaan dowladda waa socota sidaan u haysta aniga ra'nigayga sidiidiya ha insha allah in la helo kawaadir ka bixi karta jagada dadku afka ay ku wada hayaan si madaxweynaha qofka la shaqeynaya u noqdo qof awoodi leh kana bixi kara khadka telefoonka qof kalaa ku jira waxaan kaala hadlayaa norway walaal magacaaga norway magacayga waxaa la yihahdaa shariif baa la yihahdaa shariifa waa la socotaa barnaamijkan filayay si fiican baan ula socdaa inaan wax kalita ayaan doonayaa soo dhawa walaal fikradaada saliima adimaan kuu sheegee ha fikradaada lagu wada dhegeysanaya walaal waxa weyaan barnaamijka aad baan ula socday ilaahay ku horeeyahay gabadhaasi iyo iga horeysay oo ka hadlaysay ayaan waxaan rabay in qurbajoogta iyo dadka dibadaha ku nool inay qaslad ay sameeyaan oo ay dowladda lagu taageero iyo madaxweynaha oo aad iyo aad wax u ballan qaaday in isagana nabadgelyadiisa aad looga ilaaliyo wadamadan jiiraanka nahay ayaan uga baqayaa magacaaga adoo raalli mar labaad igu celi walaal shariif baa la yihahdaa magacayga cabdo shariif noqdo muhima ka hadashay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday lagana filaya ilaahayna uga baryana inuu usahlo inuu musuq maasuqa la dagaalamo inuu argagixinta iyo dadka dhibaatada geysanaya la dagaalamo
inuu wadanka ka xoreeyo saameynta ay ku leeyihin dowladaha dariska ah iyo in uu cadaalad ijtimaaciya sameeyo, cadaalad bulshadeed. Intaas waxaan garanaynaa in wax ka hor imaan doonaan. Waxaa ugu muhiimsan ammaankiisa in la sugo. Maxaa soo jeedin lahayd walaal? Ammaankiisa aad in loo soo loo ilaaliyo ayaan doonayaa, waayo ninka maanta aan rajada weyn aan ka qabno waa isaga. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waad u jeeddaa sidii loogu dabaaldegay, xitaa Hargeysa iyo ummadaha kale South Africa, Europe oo dhan, dabadgelyadiisa ayaa ugu muhiimsan. Waayo rajo weyn ayaan ka leenahay, iyo madaxda kale oo xildhibaanada kale oo khudbadaha soo jeediyey iyaguna sidaas oo kale. Marka nabadgelyadiisa in aad loo ilaaliyo. Teeda kale, dowladani waa dowlad daciif ah oo haddirtan dhibaatooyinkan oo hortaagan inay xaliso ayay u baahan tahay. Marka waxaa naga waajibaa dadka naga qurba joogta oo dibadaha Yurubta meel walba ya qaar baa shaqeeya, waa la heli karaa. $10 waa la heli karaa bil walba, $30 waa la heli karaa. In dowladda wax loo aruuriyo kalsooni yahay, inaba in wax la siiyo ayaan dowladda si waxay nidaam noogu noqdaan. Dowladda ayada awooda in central bankiga, bankiga dhexe ee Soomaaliya ay ka furto account gaara oo loogu talagalay in wadanka dadku ay ku taakulayaan oo ay u gargaaraan. Marka ayaguna ay maamulaan, khaasatan madaxweynahaba ishraaf ku samayn karaa amba maaragta ka warqabi karaa. Sida u aragta arrinka? Waa wax aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u wanaagsan. Teeda kale, anigu Yurubtan markaan ayaan joogaa, waxaan arkay niman ciraaqiina oo lacag bixinaya oo dowladooda u bixinaya, niman eritriyanaan arkay oo dowladooda u bixinaya oo caawinaya. Ilaah baa igu og oo caawinaya. Waxay uli yidhaahdeen xitaa hadda ka hor 10 sanado laga joogo, waxay yidhaahdeen bil walba waxaan bixiyaa $15 xisbiga Barazani baan ka tirsanahay, wadankan dhisaya, waana wadamadoodana waa naga dhaqaale fiican yihiin. Marka annaga dhibaatadana haysata oo annagu aan u jeedna wadankanaga ciidamadana ay wax u baahan yihiin, ilmahanaga agoona ayaa jooga, wadankii dhisma ayuu u baahan yahay, wacyigelin buu u baahan yahay, shaqaalihii mushaar bay u baahan yihiin. Ma kula tahay magaalada, magaalooyinka ugu weyn oo wali dadka badan Muqdisho waayo, ilaa 10,000 oo booliis ayaa ku filan dhul badan oo baaxad leh oo dad aada u degan yahay in ay ammaankiisa sugaan. 10,000 inaan mushaaradooda bixin karin haddaa isu tagno. Waa loo bixin karaa. Aad u mahadsantaa walaal Shariif oo nagala soo hadlay Norway. Waa mahadsantaa. Ducale, hadalkan ku weydiinaya bacda maataa nin aqoonyahana wax badanna hal gandheer ugu soo jiro siyaasadda iyo bulshada Soomaalida. Kheyr wax kama dhibe shar u tookahay. Intaana ducaale jawaabta la siin qofbaha khad ka soo gala. Walaal kusoo dhawaaw. Waa dhowahay. Ha. Walaal waxa weeye anigu laba waxaan ka hadlayaa Farmaajo. Haye. Madaxweynaha horta Ilaahay la garab qabto hawsha. Aamiin. Marka niyo horta laba arrimood baan ka hadlayaa. Laba arrimood baan ku sheegan ka hadlayaa waxa weeye. Horta Farmaajo wax adag ba horyaala runta kumshigaya aad arag maayo. Nacam. Waxa weeye horta waxa weeye waxa la yidhaahdo horta inuu la helo koonfur oo mayeysan in la helo weyn qeerstan ha iyo arrinta waqooyi Somaliland. Sax. Horta waa labada hubiska wax kale kow. Marka waxa weeye hadduu sameeyo ha waxaan hubaa inuu taariikhda Soomaali geliyo. Hadduu dadkaas ku soo madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaali isu keenay. Laakiin haddii uu taa samayn kari waayo oo gobolleyda buunba haddii jira waa garanaysaa. Sax. Soomaaliland dhinaca bay tagan tahay, waa adiga arkaya oo dugtay. Waa arrimo aad u culus. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay labada arrimood oo ah inuu koonfur mideeyo. Hadduu koonfur mideeyo ciidamada imanaya, waxa imanaya dhaqaalaha imanaya, waxa imanaya unity ba imanaya. Laakiin inta haddaan la helin u dhexda ka bilaabo yiraahdo dhaqaalaha sameynaya ciidamada sameyn waxba socon maayo. Marka waxaa loo baahan yahay la helo weligaa miyaad maqashay koonfur oo shiraysa may
كودي مركب حلوب بهين كفر مديو يا رجال سومنلان في كيمو لبلا اسمه وحكة لهوري لا مشفتو نيك استوى سومالي أنا وحاسة هوري لا رتة كوشجيا هذيك ولا كيف عرفتنا يا يو شن دولتان بتو كلبنا سجد بنا خلنا أنا رتة كوشجيا ما تصدق ولا الفكرة على قالي جوان قادني الدعاء لي وعليها وكهلين حكوجنا نقطة مهمة وربنا هنا أوف نفع ذي سو ولا لا ولا لا ويش خير وحكام ما دبي الشر وتوقعي مشكلة دقوينه هذا تتكسر معنا ذي ستة نمبر ون إنه لا قف عادلة رنتي وهيستان وين دورتين ومدن إلهي بأوبر ذي نمبر تو شخص كلي وح مقبته وإني جرت أمينات تدلو أمينة يو ومدحوينا الله شقي for example عند ميستو for example وحضر كيسا ودن كان كابينة ذي أجرة من السرد وحلو سمي وحيال بضن إن أي مدحوينا الله قبته هذين نقول له عافماتك وحبر الشذا إزجارسينتا إذن كا أذي منسر وأنا كصباح نينك لقالة حلو دورته مدحوينه ويزنو ضبع إنه سيد شوب كبير شهول كواوين باوطالة إن لمرة سيدا حانو حد عاركي إنه ني أضي عدانا وهدو مريكن كيما من قليس كيما اللوها بابليا وإن الرق من السراء ووحام هي أدول بكشة قيني صلواتره تتنقل إنه qualified ووحام فهمي ورنتيان وحام قلت الله مدحونا تد يوروب كيمت because تدك يوروب كيمتي كلي معنى أستراليا أمريكا عربتا أي مكان ودمضا أفريكا بحديدها رنتي مركان فيريو حتى عربتا مركان موسوقة كجيرا ودمضا أما دولة دمركا أشقيسيا وان بيني محالي كرتين حتى هذا العقب النيس مركو حلو باية تددي كيت ده وخوشا مدحوين على القبان كرة وحمد حوين ياشي والفير قري حقبا للسقييريا حقا صالي اسكسيني عنده ما يصاحبه ودد كاس ما تقول مبادئ عنده ما يمنيه مركا مدحوينه وحبوب بحينا خاك دادي كيدو او منسترس او لشقين كار او اقون تيدل وحاركا منستري معانو بالنسكة مرعابو حال منستر وشقين حال جدا كي منستري مثلا كو اساسي سيدة مالية دا ارمه الدبادة قدها اي امنيقا وحبرشادة عافماتكا حتى واحد جرو ودن كان وسير كالتر اللي يرادو ومدحوينا عن لوب بانيل وكشقين وسير كالتر كي سبورت كا ودن كان جرا وسير كالتر كي سبورت وحكش كشقين البشاد سكارو هذا ودن كان انجليز انت بندت كم سمية استعمالة يا سبورت يس سبورت كي يكالتر باب اللي يرادو وسير ودن كان عليه وحال سوو تلقى الدولة ينو سكارو مركا مشكلة دمشة تالا وحاوي مدحوينه وحكة سمكة بنكرو مدكرو رجع كا كا نتضي قلي وحاوي برام منسترك أنا أبليف إن وجه عصب برام منستر عصب وقرنية سيد الصغر وكلني واحد دونية ما نين مش سكفر دي وإيري وريجة وما بعلين وجس مركي أركان ما عند الدولة دو حساتر يا هلا مركا مهم التسوية جزاك الله الدعاء وما تنتهي دت فرب بنا دونية سيدا أو نوشي aan farsamayaqaanka barnaamijka daadihinaya aan soo galay walaal assalamu alaykum wa alaykum assalam walaal magacaygu meesha ka soo hadlayso walaal magacaygu waa abdulla faarax soldaad waxaan joogaa magaalada liya birmingham ee ariga ingiriiska walaal soo dhawaa walaal kana qaliga waxaan kamid ahay dadka faraha badan oo matqana damirkood hoos u dhacay oo arimaha matqana Soomaaliya ka qoostay laakiin xalay laga bilaabo waxa weeye waa waqti ba waxa weeye waa soo dhalanay dad hadda dhashay maru way kaanay ha born again marka born again baan noqonay masha Allah waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay matqana xildhibaanada shaqada weyn ay qabteen sax marka laakin dawladdu waxaan kula talinayaa farmaajo madaxweynaha his excellency farmaajo waxaan kula talinayaa we cannot be dictated nolama sheegi karo dadkan la leeyahay wadamada leey saaxiibaanu nahay waa interest kanaga iyo kooda waa inay same noqdaan inaan la qabsan ha inaan la waafsan oo ma taqaana nin dhaka xunta noo yimaadanagu wax boorsidiisu ku wato inuu u hargufo maaha taayadana waa inay socotaa toodana waa inay socotaa marka garbasiman waxaan noqdaan mid dalabaad oo aan ku dareeyno waxa weeye hadii bal lagu day karo professor Cabdi Samatar oo matar ka soo jeedo gobolka Awdal
asna bal hal matqana hal weer eego bal inuu ogolaan doono I don't know laakiin hallo soo dhigo matqana arimaha prime ministership waa fikradaada shakhsiga waa fikrada shakhsiga ahaantaydu way doorku ka ciyaaray baan fahmayaa ah marka iyo gaba inana waxa ku dhufatay carabka bayle marka waxa way wardad cusub meeshan uu cid u xirnaanayo Soomaalida dhan hal weer dayo dadka saliimko wareegtan hadda xusuusato nin khabiir ah oo aad loo ixtiraamo xasan cabdixaali hore oo hadlay wuxuu ka hadlay dheelitirka inayna hal dhinac u badanin ha waa muhiim walaal ha baashu ma taqaanaa soomaaliya oo dhan hal weer dayo okay waay walaal waxaan ka hadalnay in madaxweynuhu uu ballan qaaday in wax badan wax ka qaban doono waxa ugu weyn musuqmaasuqa waxaani taariikh markuu dumay ilaa iyo hadda waxa jira shakhsiyaad iyo kooxo sameysmay oo iyagu ku nool nidaam darida waa sax waa iska cadahay ninkii marka nidaam loola yimaado inuu isku dayay xataa inuu dadka ka takhaluso waxaa kaloo jira dowladaha dariska nala ah waxaa la yiraahdaa walaalo iyo saaxiibtinimo mar runta hadda isku sheegayna waa wadamo khilaaf naga dhacay walaalo waanu nahay oo daris baanu nahay laakiin ma aha dictation ma aha sidan samee ma aha weelal yaryar inta la soo diro masiirkii soomaaliya gacantiina loo geliyo la yiraahdo hal la yiraahdo ma taqaanaa waxaan anaga idiin sheegno dhageysta ma aha walaal hadalka afka aan ku dhifano sharmaalka waa ka hadlo waxyaabaha dadku ku qiimeynayaan inay ka mid tahay inkastoo dad farmaajo macnaha walaalkeen maxamed madaxweynaheena cusub waa ka hadaliyey laakiin dad badan oo aqoonyahana waxay leeyihiin waxaan iyo dhan hal mar lama samayn karo waa adiga oo la diriraya boqol libaax oo kugu hareereysan marka hal mar midida ma wada hadin karta midda ugu weyn oo soomaaliya nafta ka qaaday waa dictation that's it haddaan la rabin aniga hore inaan u socdo taasaa asaasigeeda ay tahay ugeedi waxa weeye waaba ma taqaanaa gacan shisheeya igu jirtaa taa ayadaan u sheegaan is-ixtiraanno holdia ma taqaana dhankaagana joogana dhankayga joogi marka wixii haddii wax unaga khaldamana ka wada heshiinno ka labaaballo okay waa mahadsan tahay walaalkii marka waxaan dhowr sano isoo socdeen almost 30 years oo inagu dhowdahay marka waxa weeye the first priority ha la siiyo midda ayada tan labaad amniga amniga ha loo dhigo dad ma taqaana expert ku ah xagga amniga walaalkeen su-aal yaraas ka soo baxday waxaa la taabtay hadday doodda hadda la socotay in dadkii hore ayagoo jecel inay wax ka qabtaan quwaddii maaliga ahayd ay waayeen ballanqaadyada dowladaha bahda caalamka ay ballanqaadayso badanaa ma yimaadaan soo ma haboona inaan isku tashanno 12 milyan aan nahay dunidaan ku firisannahay soo ma haboonaa in la sameeyo sanduuq qaran oo madaxweynuhuwaarunta taasaan kaa kaafinaya marka waa runta markaad baahan tahay dhibaato badan baad la kulmaysaa waxaa jirta arin aan beri ka dhaxlay ninka la dhihi jiray mataqaana mucamar alqadaafi mucamar alqadaafi ba hadda koor wuxuu ku yidhi ayuda dhibaatada jirta waxaa weeye nin shaar jeexjeexan oo baahan oo maskiin aad aragto inuu aragsan yahay oo waxba haysanin baa kuu imaanaya adigoo wax haysto markaasa waxaad ku oranaysaa ninkii jeexjeexnaa oo rafaadsanaa waxaad ku oranaysaa ma waxaan wax ku siinaya markaad dhar fiican soo xirato marka ninka oredi wuuba jeexjeexay dharba ma watay seed u oran karta condition se wuxi kartaa nin baahan horta marka this is the problem marka condition ana se lagu xiraa waaba liitaay marka taa waxaad oga bixi kartaa dadkaagoo isku tashado oo ma taqaanaa xagga amniga iyo waxay waa aruuri karnaa soomaali hadday isu tagto soomaali they can move mountains buuraa rari karta buurkhayr ku siiya fikradda aan rajaynaynaa inaan dhexdeena iska dhaadhicino insha allah waa bidaaya jadiida waqtigaa noo saamixin waana ku mahadsan tahay qiiradaada ducale waay walaalkay meeshi ka sii wad walaal asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah walaal dadku way dhameeyeen caqabadaha badan oo hadda jeegiso khatarta shar wax kama dhibtee khayr wax kama dhibee sharuntoo kahay si dadku dhawaajiyen horta ninkan ammaankiisan la sugo yaa sugaya waxaa sugaya ciidamo soomaaliyeed oo la xulo I believe farmaajo inuu awood u leeyahay aniga I believe farmaajo inuu awood u leeyahay inuu samayn doono ciidamo tayale naftiisku biimeeyo that's what I believe and the reason I didn't shiga walaalil wadamo badan baa doon sida Rwanda oo kale sida Ethiopia oo kale 2007 waxaa isqabsaday Kenya isqabsatay
ماشي كلي ما أنت ضدك كلا قبص ك كسر كجرتوا و ما أحد صوم علي من السلام عليكم السلام ما قاعدي ماشي كسر نسولل ما قاعد واحد جامع واحد كسر الدكول هلا كسر ولا الحاج جامع وحن إن ما أردت الدعاء وحكت أول ورقة ما يركي مقالات حمود الشيء يو محاقر دقي مقالات والدوري كونه ما فرق يمكن أما كان أفكر فطيب وقت ما كنت دويته هيه لما كان وقت فراور اسمك ما يسوي لقاء والدوري كونه ما فرق أنا وحاورك على الشيكة خلال دوارك وهي وحوي إلى ماشي حلكي هرت على اللي وريقه والدوري كونه ما فرق يقول ما يركي مرقا حوي هرت أمان كي مدحويني يد رشدي يوضكي يوع علاقاتات وضكي لغوسي يرح يد وحواح حسكونا بدل موقتها marka ila dhig wax ka shaqeynayo wasiir arimo gudoomiyad buu noqday wasiir arimo dibadeed buu noqday wax kasta badxweyni baa maanta ah marka waxaan u lahaa dib saa sheegisto ka horta halka uu rakaadiyo madaxweynaha horta inta balaarinay hawshii ciidanka xitta Soomaaliya saamineyso sax ah inuu dhistaba wadooy kala furad ee wax aniga waa qadxay wallahi ha walaal laakiin wadooyinka markii hore amniga dartiisa loo xireeyo واسكت على سلامة بنا نحن كسر جرني جروب وبابور وتاء إسقرحنا يا مركز سنة تاسو بعندك معنا إن دباتو سجارين مركز وأول شيء دونا وأول شيء دونا لكن حوالي بارنا من كفر عبد الله سومالي شو دورت بقول إيش ديت قفا أي نور بني كيس أدرى يا قاسا نور بني كيس كيم دونا مركز حوالي كفرت كل شيء دونا تاور إسكي شيء دونا بربنا ملوايو marka waxa dowladdu wax ugu taragalay in walaalkii la keeno ilaan waxaan ognahay suni kasta uu ku yimid meesha kursi ku soo fariisto marka waxa laga rabaa in kasta uu in keeno qofku garinayo ama in adabka hada walaalkii la baa bardaaga hada uu xumaato ku ogaa buu qalco ku ogaa inuu soo gudbo isaga u dhaartay marka taas way ma doontaa insha Allah ha ee deena dowladdu hoose ku shubay degta baa inuu dooyo furto waxa marka hore xudhay wadi uu gaaway amaanka dartibaad okay marka waxa qabtaa in la degdegay ya ha waxa bidii ka hadlay laha waxtiyo dhici wax degan laba kun oo qof baa degan oo qaxootiya ya garan waxay yihiin cidna ma garanayso ma qaxweeyaan shalay weyn ka saxay maxamed kii baxtiyo uu galay dumar baa u yii oo laha walaalkii baa ku jiray ilaadarkii baa ku jiray abraag baa ku jiray in waxan la kala sifeeyo la hagaajiyo mad ka hor dumad la heshiisiyo dad aba xamra ah tan banaanka waa diyaar tan xamru baa ugu dhiman xamri dad kale heshiisiyo mad la isku keeno madaxweynaha ka bilaabo guntoose baa khair badan sidoo arka rajadaada walaal wax fiican tahay ma sha Allah anuu walaal Soomaali ishiya jacalay wakaaday kuwaas laakiin waxaan waastaa Soomaalidu hordhiiray ay bacluus ku feeyato ficilataan isku haysta oo jacalaha awada waxaad muujinaysaa in muwaatir dalkiisa jacalaha tahay ilaahayna qalbigaaga wanaagsan baa ku najaxaysa dad walaalanahay dhaxdeena si xoogan leh ugu jira kamarada barigooda kamarada baa magaadiis iyo barbari kamarada furlaa Soomaalka soo dhaatay salaar kalaa dadku waxa lumay Soomaalidu dhigbooday oo lahayd TV baynaa sidda wax wala sarki jir barigo BBC baa dhigisay jir doorasho wax ma ka dhigisay shaqo waxa baa lagu diray argeysa ku dambeey lagu diray burco weyn ma qajiray laakiin imka baragtii qof ku waaqay Soomaaliga walaalkii la dilay moogtay ha marka waxa weeye imka weyn oo qina dad Soomaaliyeed keenay ku leena soo la dhaaf go'da keenay lagu leenayo ha isoo biiray dad lagu leenayo arkayna ha marka waxa arkayna sawiradii wax xaqiiqay arkayna imka dukii lahayd ka hormariyadii ha walaal waxa oranaysa ruuxa Soomaaliga in dadka intooda badan mid yar oo sheeydaan qaadanayna waa adigoo kale ummadaan iyada wanaagsan ay leedahay ajal allah kugu siiyo waxa ducaaliye ma waxa liba wax kan xamta qaala walaal walaal hooyo ingiriiska ku dhawaatay sano ciyaal laga haysto maqa iyo hooyo toosto maxaa quraada koonaha keenii agteeda oo gaajo isu biila fadhida iyo caal gaabagteeda fadhida qaado agar sa ku way ka naxa waxaan inaan carruurta caano ugu dira ayaa walaal ma mar qabta marka xawiye waa nimay ilaahay noo aray qadbay noo abuuray Soomaalina oo noo wariga badde waa geel reer ka cabi jiray warshay soo dhig hashay soo qor waxay la wari jiray meelay bedelmi ilaahay badde wax dhaw mad bedelay wali meena bedelmi oo joogta ma qashaan ma ugu tii caasimada na soo ziyaarto oo wala ka iman doona insha Allah khair baa noqonay ma soo ziyaarinaysa caasimada insha Allah anuu waxa ay maxamed cumar ka dhaleen laga dhigay raisul Soomaaliya أبو صب أول ساعة والشيخة أنا هالدين وين أنا أقول لك وأنا أنت شيء مرينا دولار وأنا كبرت لي وتوري وين ما قعي ولا الحين نوع على ضرالية محمد عمر تقارب
محمد عمر عرتقاليد نعم بارك الله فيك وانا كنت اخوي يا رود اسم ترحيكي وها دادك امين شاوات المشي مطمئة فدي والياخي ميديا حالا لديك استاورا التلفزيون كري انا وحنا رجينينا ان فكرة دا عوادات بغن اي مقليان اما اي مقلي دونان وما هتفكا وانا كوما هاد علمين اما استو اوكي دو علي دور جرن هاد حق لنا مارك مارك كان فرصة اكسينينا ما is okay دادكو اني انو انت بضمان هادلا ما انتورينا هادلي رونتي عقابدا ميشي جرا وخطرتا امانك amaanka Soomaaliya aniga I believe adiga dadka Soomaalida is xal qaamaan oo iska dhaafan United Nation ba bixinaya oo involve ku noqda sidii Eritrea walaal ka dhawaajiyeen qofka Eritreanka bishi 25 dollar ama 25 gino bixiya wadankiisana ma tahay karo dawladda Eritrea American ma caawiso wadankana ma caawiyo dadkooda caawiyo ducada amniga marka amniga waxa lagu dhisi karaa shuruuc adag yes shuruuc adag iyo dhaqaale in loo helo dhaqaale in loo helo askartu waa dadka ka imanaya dhaqaalaha dhaqaaluhu wuxuu ka imanayaa shuruuc wuxuu ka imanayaa dadka lacag leh ee Soomaalida dadka baac mushtariga iyo muwaadin kasta muwaadinka ha joogo laakiin focus ka inuu madaxweynuhu u yeero wadankan Ingiriiska dawladdu markii ay dawlad cusub tahay markii wax u yeerta maaragtay dadka lacagta leh waxay la kulantaa dadka maaragtay uqaasha oo wadanka in badan number contribution ay jiraa member marku xalaha ninka 12 million uu bixiyo rag Soomaali oo billion is sta jira maxaad wada sanad iyaga dhigi kara ana miiska saaray lacag aqmeeda ma gaarin in business code uu amaan helo in ay wadankooda ay maal gashtaan waxay ku xirantahay ma gaarin aqliyada yes yes waxay ku xirantahay si qofka leaderka oo marka meesho gaaminaa soo dadkaanu interaction la sameeyo rag far badan oo muwaadiniina jira oo doonaya in lacag bixiyaan oo diyaar la laakiin in madaxweynu engagement la galo laakiin waa in la helo cabinet kaas waa muhiim waxa Soomaaliya maanta fashilay madaxweynu meel kasta uu dhug leeyahay marka waa in la helo rag cabinet oo la shaqeeyna aqoonta leh mid kale aqoonta kaliyad yaan lagu xirin ninkan waa inuu nin mas'uul waa in loo gaado wax leeyahay waxa jira ethics ninkan waa in la soo ogaado ninkan ma nin tuuga ahaan jira ma wax sameyn jiraba laakiin hadaan tan la fiirin Yurub ka yimaa hal qaata ama Soomaaliya joogay oo yaani dhibaatada maanta ugu weyn oo dadku xubi xilaa in wax waa aamina la'aanta okay qadka telefoonka qof baa ku jira walaal soo dhawaaw qofkaasi waxaan maleynayaa waa ka go'ay aan haye marka muhiimadu wax kasto la qabana dhaqaale qof kasto wax kasto la qabana dhaqaale ku xireen I believe inta dhaqaale ka imanaya hadii madaxweynuhu uu rabo inuu ciidan Soomaaliya abuuro ayna hadda dadka hadda inta waxay abuuri laamiyi dadka Soomaaliya oo lacag ba soo gala especially Muqdisho iyo airport-ka iyo dadka dhaqaalaha meesha baa mushtari ku haysa tira Muqdisho is very rich and other part as well laakiin waxa la raa markii wixii la accumulate gareeyo in meel la soo keeno dan contribution la bixiyo oo uusan just Muqdisho in ahaanin across the country yes macnaha in Garowe in Matqana Baydhabo Kismaayo everywhere yes galkacyo dadku hal dareen markaas amaanka magaalooyinka waaweyn ee dadku aad u degan yihiin iyo ku yar inta yes mid kale ciidamada tan in ciidamada Soomaali way joogan inta bar loogu daro ragan xalay daawanay wallahi way dhaarnayn hadda halku ku jira awaj calan la caawinaa soo diino ayagu gacmaha kor u taagay Ilaahay wuxuu noo keenay nin daacada diyaar bal qariib ay staan u ridayeen qaar kood macna ragaas maxaa umalaysi go lacag la siiyo wallahi way ka fiican yihiin nimanka Ugandaiska meesha jooga oo ajnabiga oo madaxdeena geesa u kala waa kala qaybina qof baa ku jira markaas en khadka telefoonka qof baa ku jira ansi wato marka in ay ka fiican yihiin ciidamada Soomaaliyeed oo daacada oo dalkooda doonay kaliya ciidamada Soomaaliyeed wax walba way sameyn karaan maanta waxa ka maqan in mushaarad jab kula siiyo markay dhaawacmaan in cusbitaal jiro hadii ay dhintaan caruurtood in la daryeelo all these waxay keenaysaa in askariga Soomaaliyeed uu naftiisa uura kulligana waana nafta wadna kaliya ma dadkoo dhan waxay fiirinayaan kaliya ciidamada Soomaaliyeed hadii ciidamadu ay nabadgelyada booliska sugaan dadkii bixin lahaa shacabka Soomaalida waa inay noqdaan okay marka hadii aanan dadow aanan la sameysan ciidan Soomaaliyeed oo maamulkan cusub ino sameen waligeen waxaan dul joogay dadkan nabad kor keenay waan waqtina loo qabtay waan u jeedaan hadii la doonay ciidan in loo dhiso intaas oo sanana lama joogin marka inaan isku tashano dawladaha dariska anagu dhib ma wadno
لكن فرجلين ما أسمعينه. أبسلي. ماذا حين هي نادان تاجرنا؟ أبسلي. أنا جن إسأمنه إلهي نأمنه. أبسلي. وحيلتها عواقب كسترك قد بينا. I think فرماجو وحأوضتك كل بلما I believe نيك صباحا. I believe إنه ياي نين رنتي وحن دعت كيين. لكن وحيك حرن تايسيدا أنا جن ولا جان قادم. هدي أدتك الصومارة قربها جيوجا أي تاجرو فيري. حسابته waxa ka horreys dadku inay taageero muujiyaan qurba in taageero lagu muujiyo isbitaalka wadanka UK marka uu yimaado oo kale inuu si fiican u soo dhaweeyno inaynu lacag ururino in ku tala galno hadda reer UK inay marka u baxayna inaan u sii dhiibno dhaqaale anoo fikradka duwanaan qaba waxaan qaba ma waxaan qaba in account dawladdu sameeyso oo ummado dhan ay yaqaaninay iskood ugu ridaan shakhsiyaad in loo waxa ay galaan ma qurxoona خلاذات كي نلو كبرتا دعاية دعاء أدور رالي ورنتا لكن هدي فيري مسؤولية الدرادو وحي كيما نيسا ووحا آمينات درادا وإن إجيران تت لو لها كلابوا قبان أفند أقوني لكن سنترال قوفمنت أيا كو سمينة هذا ودن كاي قربتي إنا الحفدو ماشا ذاك قريليسا ورنتا لكن وأنت أنا وطط إني وحن واسما ووحا كو جبني ما من أنا فهمين وحي إلا تحب بنجي قد حق الصومالي أي دولة أودا إني أكانت صندوق قرن كفرته دتك جودة دي بدنا أي واحد كوريان. agree with you وكورة عصرنا. أساق وروح بدل. عدنا واحد جرت طبعا هذا كلوا إنه قلنا وما ذا حدنا كنت تاجرنا ما ذا حد واحد وباين كاشي وحقوق قبطان هذا ضان كاشي زين وإذا ما ذي أفلاجيهين وإذا ما ذا واحد حسيس هذا. أتت هذا كان. yes هدي هذا بليس كحاضن هيسن هذا سين مد كلا نقاله عن دي بدنا نوقع إيمانه أنت بدن وريتريك وهذا يندت كان وعصر. أستاذ الصومالي إن الدولة دولة تاجر. absolutely because دولة وحواجب قا إن السكر جريسو قفل بس سيفتي. ولو ما إن دتك وعي جليا. absolutely إن حتى دولة وحنا ود كان وحقوق قبل لح إلى بطن بيشوب وحليلا. إن برلمان كله قدر علماء Somaliyad oo all parts of Somalia barnaamijka sameysan yahay iyo sameysan iyagoo sameysan 600 konton iyagoo hadana waxa jooga 620 bishop oo dawladda si gaar ah ula kulmay very important walaal barnaamij aad u qiimo badan oo xiisale dad fara badan inay ka qayb qaateen ayuu ahaa barnaamijka halkan ka baxay caawa waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka waxaan u mahadcelinaynaa maamulka iyo milkiilaha barnaamijka TV-ga aan waxaan kala u mahadcelinayna farsameeqaanka caawada barnaamijka daadihiinayay iyo walaalkay ducale barnaamijka ila qaban qaabiyay ila nawaday aan waxaan barnaamijka ku soo qaada dignay doorashadii Soomaaliya lagu doortay madaxweyne cusub waxa dadka dhan ay ku abuurtay qeyra iyo rajo xog leh ilaahay waxaan ka baryayna in uu ducada dad fara badan ay duceysanayaan oo wadankooda jacayl aqbalo ninka walaalkeenana u fududeeyo mas'uuliyadda uu qaaday wixii shar la doonayana uu sharta ka qabto wixii khayr la doonayana u fududeeyo ummaduna is aaminto intaan mar dambe is arkeyno waxaan kaga tagnay amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo is aragtida dambo xiisa leh